faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ismidaamin ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa hore oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qaraxa ayaa lagu bartilmaameedsaday buundada magaalada Buulo Barde, waxaana uu sababay sida goobjoogayaal magaaladaasi ku sugani ay sheegeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Sawirro laga soo qaaday halka uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya burbur soo gaaray qayb ka mid ah buundada Buulo Barde oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka magaaladaasi iyo guud ahaan gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, qarax ismidaamin ah oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sababay dhimashada ku dhawaad 10 ruux oo ku jira gudoomiyihii degmadaasi Maxamuud Nuur Baashane iyo qaar ka mid ah ilaaladiisi. Qaraxa oo isna la sheegay in bartilmaameedkiisu ahaa buundada degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ka hortagay oo rasaas ku furay inta uusan gaarin ciidamada ADMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee saldhigga ku leh degmadaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxyadan isxilxigay ee ka dhacay magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay qaraxyadani ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan toddobaadyadii dambe ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo kuwa Al-Shabaab, isla markaana Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها